وزيرك عافمادك الصومالي لانس ليبان عيسى احمد حقلتوسيه ايات تلمامين اي وحكا قبانيسو وساراديسو حالد عافماد حميه كجرتا قبلده بريق الصومالي لان حلي وكسوغنا مقالده برعو وزيرك عافمادك الصومالي لان اياه شاقين وساردو منانتا كوبات سيسي هورو مارينتا ايه تايين تاديق عافمادك قبلده بري وزير حقلتوسيه اياه كوعنا انتاي دخاتير تكهول قرام مقالده برعو اديق حمد عسبتالك قوده مقالده برعو وحانو بلانق doonan dhakhaatiir ajnabi ah oo ka howlgali doona isbitaalka guud ee magaalada Burco wasaaradda caafimaadka gobolada Bariga ayaa priority ah ma aha macnaheedu in aanu reebari ahay oo u hiilinayo markii wasaaradda lay diibay assessment baan ku soo sameeyay gobolada dalka oo dhan gobolada Bariga waxa noqdeen meelo adeegyo caaf iska daad wax ka socda inta badan adeegyo caafimaad aan ka jirin tasna waxa qasab noqotay in aan mudnaanta koowaad siino wasiirkii caafimaadka Soomaaliland baan wadan ko dhan baan u ahay wasiirka caafimaadka dhibaatada ama dib u dhaca caafimaad ee ka jira gobolada Bari ayaa keentay inaan mudnaanta koowaad siino markii wasaaradda lay diibay dhaqtarka Xeer Gaabo Kalaas Caanood iyo Kabraabo way xidhnaayeen Kabraabo oo shaqeynayay markii aan wasaaradda tirsaday ayaa hay'ad MSF loo jiray iska dhaqaaqday dependency-ga hay'adaha aad inoogu batay